ساعك الصبح نمات كي هرا وحارون تقود اي حس بيه كلمية لكن اي عيدة ما تربضان وبوليسا يدو هرا قدومية جامع شبال وشاقين مالين تصبت دا وشيرو قبان يو حبنها قولها تحي حس بيه كلمية عيدة ما دا حارون تا لكن وحا يقبيها ان بچوچيين دق دقاقي حارون تا وحا ناسيدو اكلا حابسيق لدقاي سورو قادة اسكو ديين وموقالة كدوبو حالة دا كترتا حارون تا وحا ناكم دا مختار مرسل حين او كترسن تلفيشن كا هون كابل تيفي غلاف كو دحيه قدوميه جامع شبال يو هوغان كا حسبيغا ايا امو غدام تسيو حوغي سنيا وحانا جامع شبال ورباهين تلاها اللي وشيغي ان اي ارين تاني تهاي افضو بحسبيغا لغو سمييي وحانو يريب بسم الله الرحمن الرحيم سدولا سدولا اركي سوار ساك سوحيه هولي ايوك سوى بريستعيد وحارونتا qofkii miyuu murku arkay iskaga noqday sababta fowdu ma jeedno qasu ma jeedno rabshadu ma jeedno nabadgelyadu waa muhiim oo wax aad iyo aad muhiim ah markaan anugu tagayna sidaa la wada socoteen wala iga hor istaagin amar baan ku qablabay ciidda ku yidhaahday inaan la gelin alla ma khilaafin amarkii askarta waa hagaag baarini hadday sidaa tahay waxaan si kaxil mahay weeyaal badan oo meesha joogay oo la xidxidhay oo qaarkood gacanta loola tegay waa la sidaro waxaan leeyahay weriyaashaale ha la soo daayo weriyaashaale ha la soo daayo xoriyadooda ha loo soo celiyo dembiga dembigii waxaa lagu dilay lagu qabsaday waxay waa kamarada waxaa la wax kale dembiga geystay ma jirto weriyaashaale ha loo soo celiyo xubnaha golaha dhexana waxaan u sheegayaa in shirkii aynu dib u dhigayno kadib talooyin badan oo xubnaha gudaha dibadda iga soo gaaray oo marka horeba qorshu ahaa saaka inaan ku dhawaaqo dib u dhigista shirka iyadoo waqtigan marka hore aan qabtay oo aada u koobna xubnuhu ay aada u kala maqlaayeen markaan talada rugnay ee masala rugnay waxay noqotay nofembar horaanteeda in shirka aan ku beegno sidaa daraaddeed waxaan iclaaminayaa nofembar shanteeda in shirkii aynu dib isugu nimaadno wixii farsamaana gadaal baanu kala soo socodsiin doonaa wada tashiyada baanu ka yeelan doonaa arrimahan dhacay baanu wada tashi ka yeelan doonaa bas waa waantaa sheegayso ma ogi wax xoguntaa ka haya ma jirto waxculay su-aaliga gaarahan xagga madaxtooyadiigii oo dib ugala iyidina ma jiro waxwaa wadatashi xubno badan xubno fara badan oo golaha dhexaana dhex maray natiijada wadatashiyada ayay ka dhalatay dib u dhigan markaa keligaa waa la arkayaa horta maanta ahayd maanta maalintii aan u dhawaaqay in laysu iman lahaa maalinta arki lahaydee maanta ayd xubnaha golaha dhexe maantana waa ogeydeen oo ciidan baa la isticmaalay waa arki doontaan maalinta dambe haddii aan laydhaha ujeeddadaad uu isugu yeedhay golaha dhexe maxay tahay ma xilkaxayuubin baad mas-uuliyiin kaa sarreeyaada ku wataa waxa weeye waxaa laga baxay sharciyadii ama xayndaabkii sharci ee xisbiga kulmiya ayaa dibadda looga baxay tana u dambeyso tusaale wanaagsana ciidanka la isu adeegsanayo xisb baanu nahay xeer baanu leenahay waan xeer waynu xayndaabka sharciyada lagu soo noqdaa waan xeerka xisbiga lagu dhaqmaa arrintaa xaqabashadeeda leh golaha dhexe waa awoodda u sarreysa xisbiga markii hore ahaa dagaalo sano kalaaba kulmiya uga dhadhacay kulmiyo sano kalaa looga xidhay madaxweynuhu warbaahinta gurigii buu ka cawday waxaan maanta aad ka cadanayso waxaa lahaa history repeats itself taariikhdu iyaday soo celisa siaad sheegayso waa tiiteedii marka waxaan umaleynayaa qofkii kursiga ku fadhiistaaba jiirjiir ku yeelanaya lakiin doorashada gudoom waxaa rajaynaya inuu qabsoomo inuu qabsoomaa rajaynayaa sababtoo ah imika
وحنا فيلم بديم وعيدنا أنا فيلم بديم لكن هذا هو ترى اللي قاله سيدو كلا حسبي كل مية أو أمسين إن جامعة شبيل شبيه حركة حسبي وحنا مسؤول كترسن كل مية أو تلفزيون كشي تي إن تي في أول رمي ويجري أنا تجد أن حساسية بدن كرسي جميع القرار حل جامعة شبيل جامعة شبيل أرتوا هالجماعي حسبي بدل لو يسوي هالجماعي حركي وشلو ترى عبد الرحمن عبد القادر القاضي ومن بعد استلم قبته عن شحقه والبنت يجني منه بدلنا حسبي وكان كيسوي سيجي أرنتها وأرن حسبي شرعية أم مري كنتي عن شحاء قطبضة لو أدي سيدي وقار شرعية كام عن الدقنين ولا سي لكن هو شوكسن وعي أرنتها وحن لي كام عودي السياسي ولا مسؤولات هاي ما أنا بشر عدي شبيس شرعي هذا وتشرع منه كلكو قاضي سيم بفكرتي إن سحتي ساقر بدن حسبنا وحسب قرن ما أنا بني بقى تلاقي واحد سوى قرية بدل كله دوام يمد حونية كله دوام سامر نحس بالكلمية.